Soomaalida South Africa ayaa markii horeba waxa ay la daala dhacayeen dhaca iyo boobka iyo banaanbaxyada rabshadaha wata ee sinji nacaybka haatanna waa iyadii oo afduub loogu daray bishii December ayna dhaaftay iyo waliba bishan aan hadda ku jirno ee sanada cusub 2020 ee January waxa la afduubtay ama loo hanjabay oo ay booliska soo badbaadiyeen in ka badan 5 qof iyadoo laba kalena waliba madax furasho laga dhiibay booliska ayaa u daadanaya guri lagu tuhunsan yahay in uu ku jiro qof la soo afduubtay Maxamed Siyaad Cabdi waxa ku noolahay South Africa waxaan ka mid ahay ganacsatada South Africa ku dhaqan waxaan ugu soo batay ayaamahan afduubka loo geysanay ganacsatada Soomaalida waxayna ka soo bilaabatay magaalada Cape Town xalaa u dambeysay waxa la afduubtay Cabdiwaxid lagu afduubtay magaalada Johannesburg gaar ahaan xaafadda Mayfir ee ku dhaqan tahay Soomaalida aad baan u cambaaraynaynaa haddaan nahay ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika ma ahan oo kaliya Soomaali dadka la afduubanaya waxa ku jira dad kale oo ajaanib oo dalkan South Africa u soo haajiray ganacsina ku leh balse Soomaalida ayaa waxa ay aaminsan yihiin in dhibaatadan soo korortay ee afduubka ay ku lug leeyihiin Soomaali kale wallahi arrimaha afduubka dad waxba isla dhaxmarayaan laakiinse bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah inay ka maran yihiin waa la sheegay iyada laftirkeedu waxa la yiraahdo dabcan waxa fulinaya waa dad South African oo madow ah weeye marka anigu waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed